bartamaha bisha May waxaa dalka ka dhici doonta doorashada madaxweynenimada. Xubnaha labada aqal ee bulshada Soomaaliyeed ee soo wakiilatay ayaa dooran doona hoggaanka afarta sano ee soo socota hoggaamin doona Soomaaliya. Xaaladda ammaanka, dhaqaalaha, kala qaybsanaanta bulshada, dib u dhaca ku yimid dhismaha hay'adaha dowliga ah ayaa muhiimad weyn siinaysa doorashadan. Musharaxiin badan ayaa u soo istaagay qabashada xilka, ayaan darase sida musharaxiintu ay u badan yihiin barnaamijyadooda siyaasadeed uma badna. Keliya 3 musharax ayaa doorashooyinkii u dambeeyey dalka ka dhacay la yimi barnaamij siyaasadeed qoran, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkii 2012-kii 6-dii tiir ee barnaamij siyaasadeedkiisii la yimi. Musharaxiinta kale ee barnaamij siyaasadeedka qoran la yimi waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo doorashadii 2017-kii iyo hadda oo ah 2022-kan, waxaana uu soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono iyo qaabka uu qaban doono isaga oo la wadaagay Soomaalida. Si la mid ah Xasan Cali Khayre, isagana waxa uu soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa. Labadan musharax ee dambe ayaana ah labada musharax ee keliya ilaa hadda soo bandhigay waxa lagu yeero political manifesto doorashada 2022. Badanaa musharaxiintu waxay ku mashquuleen diyaarinta boorar ay ku qoran yihiin ereyo waaweyn laakiin macno buuran aanan samaynayn marka suuqa siyaasadda iyo xulashada hoggaanka la joogo. Waa arrin ku soo laalaabatay bulshada Soomaaliyeed inay arkaan musharax ku soo kooba hadalladiisa amni, cadaalad iyo horumar, balse waxyaabahaasi uu sheegay uu soo gudbin ama aan la wadaagin iyagoo barnaamij siyaasadeed qoran ah. Hoggaamiyaha raba inuu dalkan hoggaamiyo waa kan la yimaada qodobo kooban oo muhiim ah, nolosha dadkiisana saameyn toosa ku leh, waqtigiisa oo dhanna ku bixiya inuu qodobadaasi ka shaqeeyo. Waxa keliya ay bulshadan ee hoggaankeedu ku xasuutaana waa waxqabadkiisii qornaa ee uu fuliyey. Dalka waxaa u socdaa nidaamka xisbiyada, waxaana la rajaynayaa mustaqbalka dhow inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo middaasi loo socdo haddana doorashadan hadda jirta yaa fudud in la boqro musharax aan wax barnaamija wadan, qaabka uu dalka u hoggaamin doonana aan la ogeyn, mise mudana leh aragti barnaamij qoran, qodobaysan, meel gaara oo muhiim ahna diiradda saarayo, hadhowna lagula xisaabtami karo ama lagu xukmin karo.